وانتها بون الضاوضي الملكس والجوكتان وحاد كسور دواتان رانشكا قون وايفتين وان كسور قادم دونو رعدوينك قوة ويني وحقبتك وزرد وحرشاد رانكي يتوبرك حرفدها وغضبك تضبات كانت كغه لأنه وحاو كسور سنية هاي حولها شقوية كسور دحرنت التوبرك معلمينتا سيفيف اما عمر قيل احمد لوي قانو وحان يسيدوغا مرتين وقوة تضبات كان عايشة فارح إلتراك واحد تهيئة قاسمها قودة حرمتها سفاف إيه مقالمها جبوسي أما عمر قللوية قانو حرمتها سي أوتوبر أيكو قاتان أرديدا يغلو أوتوبر يو معالمين تها مستقبالكا حرمتها سفاف عمر قللي وحايكو سيقود جرتا سدان كورها إنو هاول قل كيدا أيكو بحينيسو توبر تهيسن وأيكي فايديستان قيباك لدوان شقالها وزرد وحراشال رانكي توبر كارفدا جبوتي بل واحد نو شيكتا قرشيسا توبرك سنه 2022 maxaa kamida qodobada ugu muhiimsan maxayna ku saleysan yihiin waa maadsantihiin horta sida marka hore aad igu soo sharfiseen martiqaad igu soo tabiseen aan san wad qayb galo aan barnaamijkan isaga ah ee uqmar waliba u qoondeysiin aan wasaaradda tacliinta haddii aan wax ka taabto hawlaha xarunta sida aad soo sheegtay Cumar Geeli Axmed waxa ay ku saabsan tahay tababarka guud ahaan shaqaalaha wasaaradda tacliinta wasaaradda tacliinta sida aad ogtihiinba in ka qaybta weyn ay tahay macallimiin laakiin macallimiinta waxa la shaqeeyaa aan waxa la shaqeeya kalkaliya la shaqeeya waxa la shaqeeya gaarsiimaha iskoolada jooga oo la shaqeeya waxa la shaqeeya in inspector la shaqeeya waxa kale oo shaqaalaha in kamid ah intay waa qaybtii pedagogiga ku saabsaneed shaqaalihi kale oo dhan ba jira ee secretariyada ha ee aha in maxaan ku dhahay in surveillant aha ee aha director adjoint aha guud ahaan anan maxaan ku dhahay soo koobay aan shaqadeedu waa in aan formation tababar u tabino shaqaalaha oo dhan marka waxa aan qoondeynaa in qorshahayaga ku jira in dhiganaa inaan saddexda sanadood ee soo socota sidii uu qof waliba halkiisa u heli lahaa formation tababar uu heli lahaa anaga oo tababarkaana laba u kala qaadna mid uu yahay tababarka asaasiga loo yaqaano ee marka hore marka uu qofku shaqada soo galayo loo sameeyo iyo kii joogtada ahaa ee marka dambe marka uu shaqada ku guda jiro kolba in maxaan ku dhahay waqti gelin loo yeedhay ee uu galayo shaqada labadaa bay kala yihiin maxaan ku dhahaa in tababarada aan tabino guud ahaan shaqaalaha wasaaradda tacliinta aan tabino marka qorshahay walaal aad buu badan yahay in haddii aad fursad siisid sanadkan waxaan noo bilaabay sida ugu fiicanna noogu bilaabay aan formation initial waxay dadku u yaqaaniin aan tababarkii asaasiga ee macallimiinta marka hore ee la soo xulo aan loo tabinayay kaasi oo marmar hadii uu dib nooga yara dhacay maanta sidii ugu fiicnayd noogu bilaabay oo imika sida aan nahay waqtiga aan kula hadlayo DPM in bil noqon kartaba ay ardaydu nala joogaan iyaga oo gudagalay durba tababarkoogii oo qaybihii ugu horreeyay socda sanadkan ardayda macallimiinta ayaa waxbarashadoodii xilligii loogu talagalay iyagoo bilaabay marka bal waxaad noo sheegtaa guud ahaan tiradooda marka la eego iyo culuunta kala duwan ee ay ka kooban yihiin ardaydaasi iyagoo macallimiinta mustaqbalka noqon doonta waxyaabaha sanadkani ay ku cusub ee ardaydaasi soo gashay xarunta SFF ama Cumar Geeli loo yaqaano ee loo bilaabay isla bishan maxaa ka mid ah marka hore horta haddii waqti yow hore wasaaradda tacliintu ay soo xuli jirtay un konton hamba toddobaatan macalin marka ay ugu badato sanadadan dambe waxaa la arkay inuu tiradaaya ay aada u badatay oo ilaa iyo in haddii aan qaato un saddexdii sanadooda ugu dambeysay 500 iyo wax ka badan arday uun han qaadano maantana sidii unbay ahayd ardaydaayi intii 500 iyo ziyaadi ahaayeen waxaanay u kala kacayeen haddaan idhaahdo qaybta loogu talagalay tacliinta hoose waxay ahaayeen 204 macalin baa loo qaaday 204 ka macalin waxay u kala kacayeen in loogu talagalay dhowr 4 iyo 50 loogu talagalay in ay waa waxyaabaha soo kordhay ee ku taataaban doona caruurta yaryar eenan welid adi iskoolka gaarin imika ay dawladdu ay garatay inaan iskoolka iyagana loo fidiyo
يي معلمين نقن دونان وحي الله يقانو بريسكولارك إن لح يلباتن كلا إيجا وحا إن لوقاتي عربي دا halka een 450 qaybti Francisco ay qaadatay waa kuwa ugu badan ee iskoolada ee imika maxaan ku dhahay baahidooda maanta de la soo sheegay ee sanadka dambe hawsha gali doono hadii Alla ka dhigo iyo 46 aan iyagu loo soo xulay sida ay hadii Ilaahay raas sanadka dambe caruurta yar yar ee sadaxaadka waxa loo yaqaan iskoolka premier ka dhigata ay ingiriiska ugu dhigeen leesh taasina waa tuujadii soo korday haddii aan u tabo in qaybta in iskoolka dhexe hanba liseega in iyagu waa 292 macallin ba halkaana loo soo xulay oo u kala kacaysa qaybti Faransiiska ee dhigi jirtay maadka Faransiiga histoire géographie SVT wixii aad wada garanayney oo dhan iyo qayb kale iyaguna oo dhigi doona qayb luqadda Ingiriiska qayb kale oo iyaguna Carabiga dhigi doona iyo een intaana waxa aan ku beerineynaa waliba 23 kale oo loo soo xulay qaybta in ETFP ga loo yaqaan ama formation professionnelka intaas ay ka kooban yihiin sanadkan hadii aan tira ahaan sheego hadii la hayda maxay yihiin fursadaha cusub ee tababarka ay ka faa'iideysteen ardayda iyagu ku jira xaruntaasi SFFF ee magaalada Jibuuti ama Umar Gila loo yaqaan iyadoo jiilkoodii hore ama jiilalkii hore ee iyagu macallimiinta ahaa aynan fursad u helin والله إنه وحنا ملايا بوخ معلمين بنا إن وح عن صوم مرني وقتي إن أديك سجان بس يبار ككلية هاتي لو عمل فلك ري هو يهي تابلو يلا كريون ولا قاتو ما أنت إن وح بدن بس بدلي إن وزارة دو إلى سنة دن دمبو أو دمبا وح أي هو كعدي أي هوشي إذا قشي إن كقيب قالوا الدنيا دو وحي أرض اللو في دين لها أوردن iyo macallimiintu sidii loogu fudeydin lahaa shaqada ay ku jiraan marka in xaruntan iyada in waa halkii safka hore hawsha kaga jirtaa leesh waa halkii macallinku uu ku soo baranayo sidoo uu in adeegsiga cusub hadii la sheego in waxa jira imika salaal smart class qum la yiraahdo waxa may waxa jira adeegsi sheeda laga wax laga tababari karo ama laga baran karo in hawlaha ay ordan sidoo macallinku halkaabu ka soo baranayaa de horta sidoo isaguna ugu amal fali laha markii aan class-kiisa loo dhiibo in si buuxda yaa shaqadii u qabanaysaa looga yiraa qayb weyn ayaan siinaa qayb libaax aan siinaa inta oo shaqada ay in badan bay socotaa in sanadkan in ardayda timideena waan u bilownay sidii ay ardayga luqada ingiriiska ay ugu dhigi lahaayeen si gaar ah loogu dhigaa si ay sawirka iyo gacanta iyo afka iskula wada socon lahaayeen in sidii ay maxaan ku dhahaa maayo kuwa kale ee mathematics iyo science ka dhiga in iyaguna sidii buuxda smart class ka ay tabloga in ay fursada u helaan ay ugu shaqeyn lahaayeen maasi ila video projector ka macallin kastaba uu si kala gadisan ardayga ugu fidin lahaa hadhow toole tacliinta ayaa isaga imika si kala gadisan casharka loogu tabiya halkaana de waxaan u maleeyneynaa inay hadhow toole de si buuxda uga soo baxaan waana ka turjubi karaa de maanta inta teeraanka joogta isbeddelka ku dhacay macallinkii joogay lesanis 70 joogay iyo kamaanta jooga de farq weyn baa u dhaxay sidoo kale aan la socono warbixin kale oo ku saabsan dhinaca khabiira ka socda caalamka oo ka yimid waddanka Ingiriiska oo Jabuuti ku sugan kuwaasi oo dhawaanta u qaabilay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud warbixintaasi aan kala socono Sultan Aadan kadib markii uu qaabilay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud khabiira ka yimid dalka Ingiriiska oo ka socda hay'adaha Frontline Children iyo DHUB oo ku takhasusay daryeelka caruurta baahida gaarka qaba gaar ahaan kuwa maqalka wax ka qaba kuwaas oo dalka soo gaaray si ay tababar ugu fidiyaan tababarayaasha xarunta Umar Geele Axmed taas ay ku yimaadeen kadib markii ay martiqaad ka heleen wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha oo ka dalbay in ay khibradooda uga faa'iideeyaan tababarayaasha xarunta Umar Geele Axmed ee qaabilsan dhammaan tababarka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada waxaa uu kulankaasi ku cadeeyay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfaduhu mudane Mustafa Maxamed Maxamuud in la dareemo halka dalkeena in ay ardayda halka maqalka wax ka qabta ay door bidaan waxbarashada farsamada gacanta sababtoo ah waxay u arkaan in ay taasi munaasib ku tahay oo waxbarashada kale ay u asmaxayn inay gaaraan heer sare waxa uuna wasiirku u rajeeyay soo dhoweyn wanaagsan isagoo ku niyadsan
إن خبيرتان كسعودة هيدها فرانت لين شيلدرن يديات هيب وغا فايدين دونان خبرة دودة يا قونتودة براياشا أنبطوا براياشا كسوغان حارونت عمر جيلي أحمد سي اللوهلو هالك الدلكينا سنددد سو سعودة إن أي أرديدا مقالك وحققبا تجي دونان دكسيادة وحبرشو سيدا أوبتكا كالي ديتنا وحي هالكاسي قارين خبيرة دي وأي وهلين يان حقياها قود وزارة وحبرشادة قرانكا مدان محمد عبدالله مهيوب يا قاسمها جود حرنت عمر جيلي أحمد مروع عاش فارح إلتره حرنتي عمر جيلي أحمد وأيد غاجين توبركي أيو في دينيين لبيه طبعاً توبره وكسرنا حرنتاس يدعه عمر جيلي أحمد قاسمها جود حرنتاس عمر جيلي أحمد مروع عاش فارح إلتره أيكوا بوريسي مهم يدا أو توبركني اللي يهي حملها كيف إدسنا توبركاس وصعدونا مدة أفرت طبعاً وحين طلابنا يحوجين إسا inay dhamaan u bad ka dalkeenu fursad mid ah u helaan waxbarashada ugu dambeyn waxaanu halkaas wareysi kula yeelanay tababare kamid ah xubnihi ka faa'iideysanayay tababarkaas magacaygu Cabdullaahi Barxalaf Cashe formateerka SFF-ta waxaan ka faa'iideysanay niman aqoonyana oo isbeera ah oo ku takhasusay baahida gaarka oo tababar xagan ku siinaya معلمين تتوابرتا بحسا معلمين تتوابرتا مدو وحوصو عنا يا أفرطة دبادا وحن آد يا آد وقفا إيدي سني أقوان بيحي كجري سدي أن أتبين لهين أو قبين لهين إيالكا باهيدا قارك لي سي هيك سيجينا فيزيون جينا ديمتران تعلمتو أنكليزيفكا إسكوتيجا مدهيستا المكاستا أو باهي قارا لسو أوهي لها تعلمتا يالي تابان hawsheedii wadnaa tababarteedii ku jirnaa aqoonteedii ku jirnaa oo aad iyo aad wasaaradda tacliinta muhiimada ay saartay quwadeedii si aan anagu uga faa'iideysano aan macallimiintuna ugu faa'iideeyno macallimiintuna ugu faa'iideeyaan ardayda taasi weeyaan hadafka aan maanta wax ku baranayno rajo weynna aan ka qabno aan sugeyno mustaqbalka si ilma kasta oo dib qaba iyo ku dib qabin ku curyaana ku caafimaad qaba gibi ay wala sinaadaan ee xarunta SFF ee madaxa aad ka tihid waxa toddobaadkan ka bilowday ee tababar lagu talagalay tababarayaasha macallimiinta iyagu wax ka dhiga dugsiyada ay leeyihiin ee ma lagu talagalay ardayda baahida gaar ka leh ee Jabuuti ee tababarayaashaasi iyagu ku sugan Jabuuti ama khabiiradaasi aqoontooda ka bixinaya xaruntaasi SFF ee iyagu uga faa'iideynaya macallimiintaasi ama dadkaasi tababarayaasha ah ee SFF ku sugan iyagu hawshaasi si weyn u bilaabatay hawshaasi si fiican bay u bilaabantay waana tu lagu guda jiray ay wasaaradu dhaqdhaqaaqayga waday in badanba maanta waxay noo suurtowday waxaanu imid khabiir ku saan halka ku xirfadahooda garanaya saddex bay yihiin ingiriiska ka yimaadeen waan soo dhaweynadeedu waxa ay maanta ilaa saddex cishaba ka shaqeynayaan halka xaruntay joogan tababarkii bay bilaabeen aan talaabada ugu horeysa ay sameynayaan waxa weeyaan inay horta tababaraan aan waxa loo yaqaan formateur de formateur inay horta in maxan ku dhahay tababaraan kaasoo a formateur ka centerka oo isagu hadii toolada gacan qabanaya formationki u gudbinaya macallinka bari toole aan loogu talagalay inuu ardayga baahida gaarka ah leh aan gacan qabto ardayga baahida gaarka ah leh aan wasaaradu ma iloobin sida ardayda kale inuu la simo ayaa la doonayaa waxaan ku shaqeynaa in aan ee tahay maxaan ku dhahaa aan priority gana seenay inclusivity aan ku shaqeynaa in arday kaste baadiyaha joogo magaalada ha joogo haddii yaraha noqdo meeha iska ladnaado in baahi gaar ah yeesho ilmo kastiba inuu fursad u helo inuu tacliinta ka qayb galo inuu wax barto inuu baritoolana kaalin buuxda ka galo aan maxaan ku horumarka wadanka marka aan inta hore qaybta hore marka ay sameeyaan waxa aan hawshi kale ayan galeenaa de si macallimiinta loogu diyaarin laha iskoolada ardayda baahida gaarka leh qaabilaya aan macallinkii soo hor joogsanay deed wax u dhigay maanta kuwa nala joogo waxay xirfadoodu ku in ay ku dheer tahay aan ardayga maqalkiisu aan u fiicneen sidii casharka loogu dhigi lahaa qalabkii fudeydinayay way sitaan
أنا أقول لك أن أنا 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 هدي إلى هاي راهو سيان أنا قلنا هالك هذا وقا كان قادنا ونهدي طالة معلم كي أديارن هدي إلى هاي رابر طالة عرض هذا لو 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 حرف ساريسي وتبارك وجوبيو مدو إنتلك أيه لو قلت لك ليها ولا هتبارك كني أنت وصعد دون وايلة مدو إنتلك وحلو قلت لك ليها تبارك كني إنه صعدوا أن أفرت ضباط أيوس عندنا وبوحة أو الصبح يقلب أه مركوا وحلو يقانو فورماسيون إنتنسيف سي أن ديار ونقوم مرلوبة سي أن معلم حانكو لها إن هاوش أقولي لهين أفرطو دباد أيو سعون دونا إن اللي تشوغي دونا نهدي لهاي لهو محايتها وجدد كوباد اللي قليه وجدد كوباد اللي قليه هاي هو سي أن هورتا ودنكو أوغا قيب قلو إن سيدا أن الدنيا ذا كلبا قفو لبا يسيو تعلين تيسيو هليلا طلبادي وإن إن إن تبابرها إن حالون تا ان تبابركه جوغي او حرفدانا او ييشو تصدحادي واسي معلنكي هانو غارسينو حرفدا هدي تولنا دي اردايو سي بوخدو او هيلو ان مخان كولاها ان عشرادي لوغو تلقلي باهيديسا غاركا لو قيميهو عشركينو او هيلو بل هلا سعونا وربحين كسابسن هولها كسعودة حرمتا سفاف يغلطان كسندوكسيد كعصوة وحرشو إلا بدا كون يكوبي لباتن إلا بدا كون يلابي لباتن إردي داسي برسرد أما أردي داسي معلمين تا مستقبل كان نقنون تا حلون تتوبرك أي شغالها وزارة دا حبرشادة قرنكا أي عمر جيلي أحمد وقابل سن توبرادة شغالها وزارة دا حبرشادة قرنكا يا سند بسند كدن بيسا سيحو جيني ستايدة توبرادة لوفي ديو أرديدا بروفيسورة ده اللي ديارين يوم على النمذا وحنا اللي تغاجيي مانتي إسلين تعبيش سبتمبر تدبي لباتكيجي توبرك أساسي جا اللي في ديو أرديدا بروفيسورة ده كواس ولا دريم يو إن أتيردو دو سنة بسنة دكتم بيسا سيكر ديس وحنا سنة دكسيت كان لبكون يكوي لباتن لبكون يلبي لباتن سواء شيء حرمت توبرك يا عمر جيلي أحمد شنب قال يصدح يصدن أردي أو بروفيسورة oo isku jira macallimiinta loo diyaarinayo halka waxbarashada hoose waxbarashada dhexe waxbarashada sare ee liiseega waxbarashada farsamada gacanta iyo ugu dambeyn waxbarashada preschoolerka ah agaasimaha guud ee xaruntaas Umar Geele Ahmed Marwa Aasha Farax Iltire iyo mas'uuliyiinta sare ee xaruntaas ayaa qolka weyn ee shirarka ku qaabilay maalintii galitaanka dhamaan ardayda professorada ah ee loo diyaarinayo macallimnimada oo xaruntaas muddo sanad ah ku qaadan doona tababaro ku saleysan hababka wax loo dhigo iyagoo sidoo kale bixi doona staajiyo ay ku gaarayaan dugsiyada waxbarasho si ay si madax bannaan wax ugu dhigi lahaayeen waxayna isla maalintaasi agaasimaha guud ee xaruntaas Umar Geele Ahmed Marwa Aasha Farax Iltire ku boorisay dhammaan ardayda professorada ah loo diyaarinayo inay kal dambe noqdaan macallimiin waxa ay tahay shaqada macallinimadu iyada ku noqonaysay in ay shaqadani tahay midii ugu sharaf badan oo fojignaan iyo dadaal badan ka doonaysa deetana waxa halkaasii lagu soo bandhigay ardayda qaybaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay xaruntan tababarka ee shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka ee Umar Geele Ahmed iyo sharciga laga rabo in ay dhaqan geliyaan oo yaala ardayda professorada ah ee loo diyaarinayo macallinimada farax tiray waadiga oo ah agaasimaha guud ee xaruntaas ee FFM Umar Geele loo yaqaano waa maxay himilooyinka ay heysanayso xaruntaas FFF sidii ay uga qayb qaadan lahayd horumarinta macallimiinta tayada waxbarashada ee dalkeena waa mahadsantahay boo horta waxa weeyaan mar waliba waxa aan ku tala durnaa inaan intii hore hawlahan soo qabanno aan soo qabannay aan si fiican u fariisino waxaan ka bilownay waanigii ku sheegayay tii oo in kontonka arday ee la soo xulo ee loo diyaarinayo tacliinta een ay primeerka waxaanu naqaano u tagaan qaybta in moens gonderko aniga waxba jirin iyan ka bilownay maanta alxamdulillaah macallin kasto oo een iskooladeena ka hawlgala waa la soo diyaariyay sanad buu soo joogay in xarunta Umar Geele Ahmed sanad labaad teeran ku tagaa laakiin waan ka daba tagnaa waxa uu diyaariyaa waxa memoir loo yaqaan taayna waa fikrad jadiid oo soo birtay oo een fursad u siinaysa macallinka inuu mar waliba isweydiyo een waxa la dhigayo waxa uu yahay sidii uu fudeedin lahaa sidii uu hagaajin lahaa een iyo halka ma dhaafi karaa isagoo wax kale ma soo bandhigi kara waa nin la soo tababaray xirfadaha ku jira waa inuu
مر ولي بسكو دايو سيدي طلابه هرو قادي لها مركا وال سنة كلابات والغا دابا تغاسو هاوشا قرالكا مموركا ودميو إن هادي أكو قوليست إنتا مركاسا دي تيتولاريزاسيون بحي لأورني معلم بوحا لغا دقا حرمت السفاف محاكو عصب سنة كان مركا لو إيغو قلبكا تكنجد عصرقا تيغ لو يقانو تيغ مركا لو تيغ مركا أن أتبنو وحاكا لأ كسوا بيري وحاكو سوا بيري وحبدان باكو سوا بيري تيغو وحاان عشارهان أردقنا إن وحاوي هي هرتين على معنيه مركا دا مانا فائدة دا بدن أوليه iyo ay kaalmaha uu ka qayb galayo in tababarka ayaa ardayda loo soo bandhiga marka saddexaad way ku amal falaan oo si ay baritool iyaguna u noqdaan de macallinkii ardaydiisa isagoo la jooga amba tabletka ha noqoto ordinatorka ha noqdo waxa soo dhana iskooladeena imika waa lagu bilaabay way jiraan waa ogtihiin in sheeda sidii uga la shaqeyn lahaa caruurteenu waxay wada haystaan telefoon oo smartphone bay haystaan macallinka sheeday kala xiriiri karaan ma ahina si in macallinkii baadiyaha jooga heejadaha jooga aan idhaahe in sida sheeda loogaga tabin lahaa in formation ka tababar ka dhacaya magaalada Jabuuti isagoo heejadii jooga uu la socon lahaa si toosa in yaa soo biirtay waana ku tala jirnaa intaana sii beerin haddii la yidhaaho fikradeeda koobaadna waxay tahay horta inaan aan shaqaale kasto wasaaradda jooga formation aan tababar aan u tabin karno qaybta noo hadhay waxa weeyaan shaqaalaha loo yaqaano inspector taana waan ku tala jirnaa oo insha Allah haddii ilaahay raali laba sanoodan soo socota inaan iyadana dhameystirno haddii toolaf inspectorka aan dabada u direynay lacag badan baa ay u baahan tahay hawsha iyada ah oo nagaga baxda waqti baa ku baxa oo qofkii dabada u jooga aan si aan hawlahaa oo dhan u soo koobi lahayn ee xaarunta Cumar Geel Axmed loogu tababari lahaa aan isaga laftigiisa inspectorkaana ayaan ku jirnaa hadii Ilaahay yidhaahuna la qabto agaasimaha guud ee xarunta SFF ama Cumar Geel Axmed Aisha Faarax Xaltray gabadhii Brownskin maxaa tala soo jeedin lahayd wallahi horta waxaan odhan lahaa anagu in xaarunta Cumar Geel Axmed waxa ay soo saarta waa macallin wax soo bartay macallin aan oran kara maanta kaalintii aan ka galayay wadankayga wasaaradda waa tan waan joogaa ardaydii waan qaadanayaa xirfad buu iyo la socdaa ta kaliya haatay aan isku aan ku dadaalo waa taa weeyaan inaan aan shaqaalaha oo dhan ninba kaalintiisii suu shaqada uga geli lahaa aan u fidino tababar shaqadeed waa intaas waxaan oran lahaa maanta de horta kolka hore sanadii jadiidka ahayd ee waxaa bilaabantay tababarka sanad wanaagsan baan oran lahaa gabigoogaba kaalinta ka galaya inuu gudbiyo tababarka iyo kani yimiday ardayaha la soo xulay ee isagu maanta bilaabaya tababarkiisii intaba waxaan oran lahaa sanad wanaagsan hawsha ay nii fiicnaato waxaanad mar waliba ku dadaashiin waddankiina haddaa doonaysiin horumarkiisa inaad kaalin kaga jirtiin buuxda waa inaad tababar baa wax la isku dhaafay xirfad baa wax la isku dhaafay maanta waa annaga u baahanayna mar waliba inaan qof xirfad leh dabada looga yeedho si aan kaalintaana u buuxino in haddee toole baahi laga baxayha u noqoto waa inuu mid waliba inta uu xaarunta joogo maah berri toole iyo sahan dambeba ku tala jiro inuu sii wato tababarkiisa iyo xirfadaha uu beersanayo si uu uga jawaabo baahida hadhow toolo waddankiisu kaalinta uga baahdo ee looga yeedho fursadahana waan siinaa imikasa ay yihiinba internet maanta meel waliba wuu jiraa xaarunta wuu jiraa oo si buuxday u galaan si ay u iyagu dhaqdhaqaaq laftigooga ay samaystaan ay halka ay iska kabi karayaanba iskaga kaban sheeda ay wax ka dhigtaan waad maasantahay caasho farax xaltare oo marti inugu hayd barnaamijka aqoona iftiin inta aan dib aan isku imin doono kulan dambe oo xiisale waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo caasho farax xaltare aad baad maasantahay adigaa mudan intaasi daawadeyaal waxaa inoogu eeg barnaamijkii aqoon waaftiin oo aan ku soo qaadanay waxqabadka xarunta SFF iyo gelitaanka sanduuqsiyadka cusub ee waxbarashada 2022 ee ardayda iyagu noqon doona mustaqbalka macallimiinta dalkeenna inta aan dib aan ugu kulmi doono barnaamij kale oo ka lamid a waxaan iga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.